waxaan ku soo qatimayaa dhagihiinna waxaa lagu shubay dhag war cunti maxaa lahay dhibitii lama haya dhibitii aniin hayna qaras ma taagna anaa runta iin sheega qaras ma taagna waa walaalkeen waa wanaagsan yahay ma taagna haddaas taagan yahay nin tolkiisa aswad oo kuru u keeni kara ayaas raaci lahay ninka aswata cidda ugu dhashaa ka tagti asaga intaas kuru u keena cidda garoos ninka as daba taagan yahay ka dhashi ayaa ka tagti adi codkaadood u tuurtay maxaas u keeni karaa waxaad u keeni kara maleh ma maqlaysin caay ma aha waa wixii dhab ahoo jira marka waxaan rabnaa dowladda soo socota gobanageeda waxaa la yidhahdaa maxamed aadan khaliif waxaa ku xigta rooba oo senata u ah rooba wax badanaa laga sheesheegay laakiin ilaahay aan ka cabsanne ninka adi aad madax ka dhigtid unbaa madax kuu noqon kara safarta hore ma doorateen idinka rooba ma doorateen rooba ma doorateen safarta hore idinka ma doorin haddaas dusha kusoo aadi adaanba dooranina maxaad ku haysataa ma aad dooranin safarta dhaweed lama dooranin may maqlaysaa